ulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa dhuuxa wararka qodobada ugu waaweyn goortan idiin soo gudbinayna waxaa qaybka ciidamada qaranka soomalilan oo gudaha u galay deegaanno ka tirsan gobolka sool iyo howantiy oo mar kale wajahday khasaarihii ugu cuslaa ee dhimashiya dhaawac madaxweyne muuse biixi oo bandhig la yaable ku sameeyey gudaha magaalada hargeysa kadib hadalhayn maalmihii dambe taagneed mar kalena farriin adag u diray kooxaha nabadeedka ee dagaalka ka wada gobolka sool wararkii ugu dambeeyey howlgalka militari ee qaranka somaliland oo meel adag gaaray iyo kooxahaas oo xaalad hubitilaana wajahayo ayaanu wararkeen idinkugu soo gudbi doonaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo safar degdega ku tega magaalada aadan yabaal ee gobolka shabeellada dhexe iyo kulan degdego isugu yaaray beesha abgaal xilli shabaab laga saaray dhul ballaaran oo ku teesan degmada ceelbuor qodobada iyo kuwo kale goortan ayaanu weri doonnaa daawadayaal ee u diyaargarooba tebintooda mar kale isku soo noqod wanaagsan waxaad kusoo dhawaataan qodobadi dawten uwkalen gudgal kusoo birbarteyotbdjn kami nqosbgu ia warar iyo warbxnn goorka hakan si joogtoa gu baahino hadii aynu ku bilowno ciidamada qaranka somalilan ee howlgalada aadka culus ee lagula dagaalamaya kooxaha soo weerar tagay ee howanta isbahaysaday ee dagaalka ka, ka wada gobolka sool ayaa saacadihii lasoo dhaafay qaada weerar isugu jiray dagaalo toosa duqeymo deegaano dhowrana loga gacan maroojiya nabadiidka xogahii ugu dambeeye naga soo gaaraya furmaha hore ee dagaalka ayaa la xaqiijiyey in ka badan afar tuulo inay u gacan gashay ciidamada qaranka somalilan iyo saldhigyo muhiima oo maalmihii dambe kooxahaasi ay is-abaabul xooggan ka sameynayeen tilaabadan ka gadaal waxay timi qaranka istiraajiyaddii ay ku howlgali lahaayeen markii loo geliyey taliyaasha ciidamada hogaaminaya gacanta taasi oo durbadiiba loo jaheeyey mid ka mid ah howlgalkii ugu cuslaa kooxahana la doonaya guud ahaan gobolka sool in loogu cidribtiro xogahii ugu dambeeye shabakada dhuuxa ka soo gaaraya furumaha hore ee dagaalka ayaa ku waramaya in kooxahaas ay la kulmeen khasaare baaxadlow dhimashiiyi dhaawac isugu jiro ka gadaal weero ciidamada qaranka ay ku ekeeyeen dhowr fadhi oo ay lahaayeen soomalilan xilligani waxay awooddii ugu badneyd isugu geynaysaa soo gabagabaynta dhaqdhaqaaqa dhinacyada nabadeedka ee ku xoogaysta gobolkaasi iyo sida guud ahaan todoba deegaanka looga cirbtari lahaa xogaha waxay intaasi ku darayaan taliyyaasha ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa howlgalladaan lixaaddile mas-uuliyiinta qaranka ee jiidaha hore ku sugan in mar kale kulan degdeg ay yeesheen islana meel dhigeen isaraajiyadda howlgalkan iyo dardargelintiisa ilaa laga gaara nugaal deegaanno ka tirsanaysan qaranka marnabaha kan deegaanadan dhowrka ee laga gacan maroojiyo kooxahan khasaare dhimashaya dhaawac ay ku wajaheen gaadiid dagaal looga furtay qaarkoodna la guba ayaa ku su-aadaysa xilli mar kale ilaa dhowrjaho ciidamada qaranka ae gobolka sool kaga soo jeedaan taasi oo ka dhigan in muddo saacadaha lagu gabagabay doono awoodihii muddada ay ku faanayeen nabadiidka duulaanka safka ballaarano gobolka sool kusoo qaaday balse qaranka uu si ballaaran kaga jawaabay taliyaasha ciidamada hogaaminaya oo taliyaha ciidanka militariga ugu horeeya sareeyo gaas nuux ismaaciil taani ayaa fariin hanjabaado adag mar kale hawada u mariyay kooxahaas oo sheegay inay ku jiraan wakhtigoodii kama dambaystaha qarankana uu dejiyey saraajiyadii horjoogayaashooda gacanta loogu dhigi lahaa kooxaha nabadiidka gobolka sool ku sugan dhanka kale waxay bilaabeen beegsiga maxabiistii maalmo kahor dagaaladii dhacay ay ku qabteen iyo bulshada kale ee aan hubaysnayn taas oo ka dhigan xiligan in ay wajaheen khasaarihii ugu adkaa ee dagaalka deegaankaasi ka, e ka, ka socdo somaalilan waxay dejisay istiraajiyeed kasto oo gobolkaasi nabaddiisa dib lagu soo celinayo si awoodihii qaran ayaana loo jaheeyey maalmo iyo bilo kadibna waxaa la filayaa guud ahaan gobolkain gacanta lagu dhigo sida muuqato qaranka oo deegaankaasi markaan isugu geynaya ciidamadii ugu badnaa gaadiidka dagaalka dhinacyadahadna saacadihii lasoo dhaafay khasaaro culus gaarsiiyey goobo istiraajiyeed muhiima saldhigu ahaana ka saaray ayaa u muuqato in maalmaha sii aadanna howlgalkan uusii xoogeysanayo dhanka kale madaxweynaha jamhuuriyadda soomalilan muuse biihi cabdi ayaa bandhiga cajaa'iba ku sameeyey gudaha magaalada hargeysa kadib hadalhayn maalmihii dambe ma da so ma da ka dhalatay in madaxweynaha uisan ka soo muqon shaashadaha warbaahinta madaxweyne muuse biihi cabdi oo waayahan dambe ka maqnaa ayaa ka kadib dagaalkii gobolka sool ka dhacay maalmo ka horna furumaha dagaalka soo gaaray ayaa baraha bulshada lagu abuuray warar been abuur oo sheegaya in xaalad caafimaad darre ay madaxweynaha la soo darisay balse madaxweynaha ayaa furumaha dagaalka u soo gaaray istiraajiyadda dejinta iyo amarsiinta ciidamada in meesha laga saaro khilaafyo ka dhex jiray saraakiisha ciidanka hogaamineysa sababnoo ahaa deegaano badan oo la baneeyey muuse biihi cabdi oo dib ugu noqda magaalada hargeysa ayaa maantii safar dhinaca lugta ah magaalada socdaal ku kala bixiyey taasi oo shacabka uu la dhex qaaday muddo saacadaah magaalada suuqyadeeda uu ku wareegayay isagoo oo shacabka ka dhagaysta warbixinno baahiyada jiro ee xilligaasi ku aadan waxa uu la kulmay bulshada qaybahooda kala duwan madaxweyne muuse madax, biihi cabdi sida muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyay muujinayen xogaamiyaha somalilan ayaa mar kale fariin quus gelinaysa nabadeedka hawada u mariyo oo sheegay inaysan ka jirin waxba wararka beenabuurka balse uu ku mashquulsanaa shaqada qaran difaacitaanka dalka iyo deegaanka iyo arrimaha doorashooyinka la xiriira jaangoyntooda nabadeedka dhinacyada gobolka sool dagaalka ka wado waxay marba marka ka dambaysa ay xiligani wajahayaan xaalad middii ugu cusleed oo dhanka ee awoodda ah maadaaba qaranka uu hareereeyey fariinta madaxweyne muuse biihi cabdi ka timid mar kale oo meesha ay ka saarayso inuu xaalad caafimaad la jiifay qasriga madaxtooyada qaranka ayaa huwanta walaac aad u culus ku abuurtay madaxweyne muuse biixi cabdi oo se adag ay kaga go-an taha guud ahaanba dalka iyo deegaanka in loo dhinto la difaaco nabadeedka soo dulay laga saaro mucaaradkana garab xooggan ka helay taageeradda shacabka mar kale ayaa shaaca ka qaaday in la joogo wakhtigii kama dambaysta ee qaranka somaalilahan dal iyo deegaanba awood ciidan uu ku difaaci lahaa kooxaha huwanta ee weerarka soo qaadana waxa u dira mar kale fariin ah in guud ahaanba deegaankaas sida ugu dhaqsiyaha badan aysaga baxaan haddii intaasi la waayo waxaa qaranka uu kaga jawaabaya ay tahay qoriga caaradiisa sida muuqato gobolka sool oo xilligaani ee gobolka inta badan gacanta qaranka dib ugu noqotay ciidamadii ugu badnaa oo howlgallo culus samaynayo iyo madaxweynaha oo mar kale furmaha soo gaarayo waxay soo gaabi doontaa waqhtiyadii dagaal ee dhinacyada huwanta ah haddaba tabinada wararka saacadaha soo aadan ee shabakada dhuuxa ayaaninkugu soo gudbi doonnaa wixii ku soo koro qabii hore wararkeenna ayaa daawanayseen markaana madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo mudo bil iyo barka badan ku maqan furmaha dagaalka iyo deegaano kale oo weli aan soo cagdhigan filla soomaaliya ayaa gaaray degmada aadan yobaal ee gobolka shabeellada dhexe kadib maalmihii ugu dambeeyey oo ku sugnaa maxaas oo kulamo ballaaran uu kula qaadanaya mar kalena uu ku jehinaya dagaalka dib lagu qaban lahaa ceelbuur wabxa iyo deegaano kale oo galhareeri uu qeyb ka yahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa halkaasi durbadiiba kulan kula qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed madaxweynaha hirshabelle saraakiil iyo ka socotay waddamada soomaaliya dhinaca howlgallada ka taageero oo maraykanka uu qayb ka yahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud safarka deg dega aadan yabaal waxaa la xaqiijiyey inuu kulan isugu yeeha siyaasiyiinta isugu jiro xildhibaanada wasiirada iyo madaxda kale ee beesha mudullood u dhalatay abgaalna ugu badan yihiin taasi oo xilligan uu diradda ku saaraya in ay xoraystaan dadkooda maadaaba qabiiladii kale ay door fircoon ka qaadanayaan xoreynta deegaano badan oo baasan shabaabna saacadihii lasoo dhaafay laga gacan maroji madaxweyne xasan sheekh maxamuud dhulkii ugu badnaa ee saacadihii maalmihii ugu dambeeyey ciidamada qaranka soo baneeyeen ee shabeelada dhexe galgaduud isugu jiray ayaa markale la xaqiijiyey inuu wada abaabulkay ciidanka dadka deegaanka is-hubeye dib logu celin lahaa iyagoo kaashanaya kuwa dowlada soomaaliya oo dhowaan howlgal safbalaarana bilaabayo aadayabaal waxaa ka socda kulamo xasaasi oo albaabada u xoranyiheen saraakiisha ciidamada dowladda oo taliyaha ugu horreeyo iyo sidoo kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa dhex maraya kulamo ma culus taas oo markan lagu dejinaya istiraajiyad dagaal oo kale oo ciidamada qaranka ay ku howlgalayaen kooxda shabaabna deegaanada ay ku sugnaayeen looga saarayo dhanka kale deegaano ku teesan magaalada lagu magacaabay ceelbuur ee gobolka galgaduud ayaa gacanta ga dowlada dib u soo gashay kadib dadka deegaankaio ciidamada dawladda oo iskaashanaya oo gacanta kudhigay madaxtooyada galmudug oo war ka soo saarta ayaa shaaca looga qaaday in deegaano badan gacanta shabaab laga gacan maroojiyey oo ceelgaraskaabiga ay ku hayaan isla markaana dhowaan gudaha loo geli doono deegaano istaraajiyad waa howlgalkan lagu bartilmaamaysanayo in shabaab gobolkaasi looga ciribtiro gudaan tabinta xilligaan inta ayaan ku afmeeraynaa wad ku mahadsanta daawashada dhuuxa mid lamid a hayaaro intaa dib ugu kulmi doono nabadgelyo booggana yotub rukuumad subskaraybka saara ka mid noqo saaxiibadan ugu xirandn